maalinta koowaad ee munaasabadda ciidulfitriga ayaa maanta si weyn looga dabaaldegay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo guud ahaanba deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland, iyadoona la arkayay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo oo farxad la dhex marayo wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa goobo kala duwan shacabka ku tujiyay salaadda ciidda, waxaana mas-uuliyiintaasi ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo munaasabadda ciidda aaweed cafis u fidiyey dhowaad 100 ruux oo maxaabiis ah, sidoo kalena ka hadlay qodobo kale oo muhiim ah. iyo kuwa saqiirada ahba waxaan leenahay hambalyo maalinta munaasabadda ciidda. Hambalyo kadib, siduu sheekha sheegay, wax bini aadamka ugu wanaagsan ilaahay nagu jecel yahay waa inay iscafiyaan. Ilaahay ummaddayda waxaan ugu jeclahay buu yidhi cafis badanaa. Cafis badanaa macnihiis waxaa weeyaan bini aadamka khalad baa ka dhex dhacay. Khaladkii dhaca in layska cafiyo, layska masaamaxo, ilaahay dartii qof walba qofka kale ugu cafiyo ayaa ugu khayr badan. dhammaan reer Jubbaland umadda reer Jubbaland inay iscafiso, calooshiisu furto, si ilaahay raxmaadkiisa ugu furo, khayr iyo sharafna ay ugu noolaadaan baan ka codsanaynaa munaasabadda ciidda darteed meel kastoo joogaan. Maanta waa maalin weyn, waxay ahayd inaan garoomada ku tukanno, ummaddooda soo baxdo, laakiin nimcada ilaahay waad ogtihiin meel walba biyaha jiifo, meel aan masaajidada ahayn oo lagu tukan kara ma jirto. Barxadihii aan ku tukan jirnay iyo meesha ummaddoodan isku imaan jirtay, raxmadda ilaahay roobka dartii ayaa maanta masaajidada dhan looga tukanayaa. Suurtagal ma aha in qof walba wuxuu rabo uu samayn karo. Qof kastoo muwaadinna wuxuu xaq u leeyahay meel uu ku noolaado. Inaad meel ku noolaatood guri ka samaysato aad hesho xaq baad u leedahay. Laakiin aad meel iska oodato oo tira meesha aanaa leh qofkii ugu imaadaana waa iga gardaran yahay, sax maaha. Inuu haddana kii meel ootay khaladkii khalad lagu saxo oo mid kale intuu u tago uu yidhaaha maanta anaa kaa turfuroon oo meesha dabootaa kaasi qaadanaya, taana sax maaha. Sidaa awgeed dowlad goboleedka Jubbaland iyadoo xeerarka u degsan raacayso waxaa golaha xukuumadda hor yeelo xeerkii dhulka lagu maamuli lahaa, kadibna baarlamaanka loo soo gudbinayaa, kadibna guddigii madax banoonaa baa la dhisayaa. Markaas ayaa maaraynta dhulka iyo qof walba wuxuu xaq u lahaa inuu helo qofkii dulmiga badana la qabto, markaasaa la gaari doonaa. Maxamed Geela Xasan, Telefishinka Caalamiga ee Star, magaalada Kismaayo.